kusoo dhawaada warkaabeen macalin sida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saarkan bell ka furta oo warkii ugu dambeeyay waa habeen sabti ah qodob xasaasi ayaa inoo soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah filla soomaaliya oo dardargelinaysa mooshinka xilka looga qaaday ra-iisul wasaare xasan cali khayr isla markaasina wasiire aada u fara badan lagu kiciyey hase ahaatee khayre ayaa kusoo fashilmay shirkii dhuuso mareeb isla markaasina gebi ahaanba filla soomaaliya iyo fahad yaasin ay diyaarinayaan wasiirro aada u culus ay ugu horeyso khadiija maxamed diiriye waxaa tan iyo markii uu soo idlaaday shirkii dhuuso mareeb ayaa waxaa magaalada muqdisho si xawli ah uga socdo qorshihii mooshin xilka looga qaaday laa ra-iisul wasaare xasan cali khayre waxaana mooshinka sida calansida media ay xogta ku heshay hormuudka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare khayre oo ku heyb ah madaxweyne farmaajo iyo qaar kaloo badan xildhibaanada garabka madaxweyne farmaajo ayaa bilaabay in ay khadka telefoonka ku wacaan xildhibaano kale si ay ugu saxiixaan liiska mooshinka oo hadda maraya ku dhawaad 79 xildhibaan tirada saxiixda sida loo xaqiijiyay calansida media xogta ayaa tibaaxaysa in mooshinkani ay horboodayaan xildhibaan cabdishakuur cali mire fahad yaasin iyo khadiija maxamed diiri iyadoo xildhibaanka saxiixa mooshinkaasi loo ballanqaaday in kaash ahaan loo sii doono $10,000 maraykanka sida calansida media u sheegay mid ka mid ah xildhibaanada saxiixay isla markaasina qorshahaasi xog hoose ka haya xildhibaanada farmaajo ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare khayre in uu ka dambeeyey shirqoolkii shirka dhuuso mareeb iyagoona aaminsan in uu yahay ra-iisul wasaare khayre qof aanan karti u lahayn in uu sheegto mowqifkiisa balse isticmaalo siyaasiyiinta kale iyagoo aaminsan in madaxweyne waare uu ahaa afhayeenkii ra-iisul wasaare khayre oo isaga u hadlay inta uu khayre ka baqay ama uu sheegi waayey in uu ka hor sheego madaxweyne farmaajo isla markaasina xildhibaanada qaar ayaa sidaasi qaba in ra-iisul wasaare khayre uu hadlay madaxweyne waare lama oga halka uu ku dambeyn doono mooshinkaasi iyadoo la og yahay 79 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ay ka tirsan yihiin xukuumadda balse loo badinayo in ay la saftaan filla soomaaliya maadaama uu gabaabsi yahay waqtiga waxaana ay ka doorbideen muddo kordhin in ay helaan intii ay difaaci lahaayeen ra-iisul wasaare khayre si kastaba ha ahaatee mooshinkaasi ayaa si rasmi ah loo soo shaacin hase ahaatee xog hoose aan ku helnay ayaa arrintaasi soo shaac bixisay isla markaasina macquul ay tahay inay sii bataan xildhibaanada kasoo horjeeda ra-iisul wasaare khayre maadaama madaxweyne farmaajo uu doonayo in garab fiican uu ka helo xildhibaanada dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay kenya kadib arrin la yaab leh oo ogaatay dowladda soomaaliya ayaa saaka hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka kenya oo ku socotay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegan warbaahinta qaar diyaaradani oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada jetways airline oo ka diiwaan gashan kenya ayaa waxaa siday ay siday 80 qof oo rakaab soomaali ah kuwaasi oo diyaaradda ay usoo kiraysay safaaradda soomaaliya iyo kenya xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in diyaaradda sababta loo celiyey ay tahay qaad lagu soo qariyey oo la ogaaday markii ay diyaaradda soo duushay mas-uuliyiinta shirkadda ayaa la sheegay inay dowladda soomaaliya kusoo wargeliyeen in diyaaradda uu saaran yahay qaad aysan ogeyn oo lagu soo qariyey arrintaasi ayaa la sheegay inay u sameeyeen si ay uga hortagaan in diyaaradda laga mamnuuco soomaaliya haddii qaad laga helo marka ay soo degto mas-uuliyiinta shirkadda ee jetways airlines ayaa markii hore la xiriiray hay-adda duulista rayidka ee kenya ee kca kana codsatay in diyaaradda lasoo celiyo balse ay u sheegeen inay ka baxday hawada kenya taasi oo keentay inay la xiriiraan hay-adda duulista rayidka ee soomaaliya ee scaa hay-adda duulista rayidka ee soomaaliya caa ayaa markii kadib diiday in diyaaradda ay soo gasho soomaaliya kuna amartay inay dib ugu laabato kenya dowladda federaalka soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday qaadka kadib markii soomaaliya laga helay kiisaskii ugu horreeyay cudurka caabuqa 19 bartamihii bishii maarso mana jirin qaad dalka si rasmi ah u yimid wixii markaasi ka dambeeyay marka laga reebo qaar habdhuumaalaysi ah lagu soo geliyo dhinaca kale wafdi ka socday dowladda oo gaaray degmada caabudwaaq wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan jamaal maxamed xasan ayaa waxa ay gaareen degmada caabudwaaq ee waqooyiga gobolka galgaduud iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey wafdigan oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada galmudug ayaa waxaa degmada caabudwaaq kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee galmudug cabdi maxamed jaamac cabdi waayeel iyo wasiiro kale gudoomiyaha degmada caabudwaaq mahad cumar cilmi ayaa kusoo dhaweeyey degmada wafdiga isaga oo ugu mahad celiyey booqashada ay halkaasi ku tageen waxaana uu sheegay inay isxogwareysan doonaan xubnaha wafdiga ayaa waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaadan doonaan maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada
sidoo kalena ay mashaariic ka hirgelinayaan degmada caabud waaq ee gobolka galgaduud. Madaxweynihii hore ee Puntland, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, waxaa la rabaa dadka in run loo sheego shirka dhuusamo reeb, isla markaasina shirka labaad la doonayo in miradal uu noqdo. Madaxweynihii hore ee Puntland, horeyna u soo noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Cali Gaas, ayaa ka hadlay shirka maalintii Arbacada kusoo gabagaboobay magaalada dhuusamo reeb u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka dalka, isla markaasina runta u sheegay madaxda halkaasi ku shiray ugu horreyn madaxweyne Farmaajo. Cabdiweli Cali Gaas ayaa ugu horreyntii sheegay in niyadda kheyr loo sheego oo ay wax wanaagsan tahay in ciddii siyaasadda isku haysay ay kulmaan, isla markaasina meel ay wada fadhiisteen waxaana isla gartaan, waxaana uu u rajeeyey in shirka kale uu noqon doono mid miro dhalo, isla markaasina ka farxiya ummadda Soomaaliyeed. Dr. Cabdiweli Cali Gaas oo ka faallooneeyay shirka ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ee shirka gaaray ahayd in doorasho dhacdo waqtigeedina ay ku dhacdo. Taasi marka la eego, ayuu yidhi, farsamada ay ku dhici lahayd iyo nooca ay noqon doonto waa mid fudud oo la heli karo, ayuu yidhi, isla markaasina madaxda isla heli karaan. Waxaa la rabaa in dadka run loo sheego doorasho qof iyo cod ahi deegaan ku salaysan waqtigeediina ku dhacaysa haddii la qaban karo hala qabto, ayuu yidhi Cabdiweli Cali Gaas. Isla markaasina macnaheedu ay tahay in marnaba in macquul ahayn mar uu ka hadlayay hadal hayntii hal qof iyo hal cod, ayuu yidhi, haddii ay waqtigeeda ku dhacdo waa arrin wanaagsan oo u baahan in lasoo dhaweeyo, laakiin dadka waxaa looga sheekeynayaa dhinaca wanaagsan ee ah codkaaga ayaad dhiiban kartaa, adiga ayaa isa sharaxi karo ergooyin wax ma dooranayaan, hogaamiye dhaqan codkaaga uma daba fariisanaysid, waxaa loo tarjumayaa in laga baxo 4.5, taasina waa been kuraasta. Sideedii ayaa loo qaybin doorasho qof iyo cod ahay, waxaa la doonayaa in ay ku fadhido deegaan ee aysan ku fadhin beel. Dr. Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay in golaha shacabku ay ahayd in uu shaqada doorashada qabataan xilli habboon, laakiin ay shaqadoodii gabeen noqdeenna baarlamaan la leeyahay looga taliyo filla Soomaaliya. Marka xaaladda hadda lagu jiro, waxa uu dalka u baahan yahay heshiis siyaasadeed, waxaana laga doonayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu sameeyo heshiis siyaasadeed, isla markaasina dadku isku soo jiido. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka ayuu weerar xun u geystay, isla markaasina yiri baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee sharci dejinta dalka waxaa laga maamulaa filla Soomaaliya. Taasi ayaa been ahayn, maadaama madaxweyne Farmaajo ay garab aad u muhiima wada yihiin Mursal Shiic Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay go-aanka lama filaan ahi oo la xiriira ka qaybgalka shirka xiga ee dhuusamo reeb, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go-aan lama filaan ahi oo la xiriira ka qaybgalayaasha shirka xiga ee la filayo in 3 toddobaad kadib uu ka dhaco magaalada dhuusamo reeb. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maarey ayaa sheegay in dowladda qorsheynayso in shirkaasi ay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka dowladda ee kala hogaamiya xisbiyada dalka ka jira. Maarey ayaa sheegay in shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyay dhuusamo reeb ay dhinacyadii ka qaybgalayay ay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ay ahaayeen dad ka wada tirsan dowladda, balse ay meesha ka maqnaayeen kaalintii xisbiyada dalka oo muhiim u ahay siyaasadda dalka. Waxa uu sheegay inay waajib ahayd in madaxda xisbiyada inay dowladda federaalka kala doodaan arrimaha doorashooyinka dalka, balse taasi aysan dhicin, waxaana uu si cad u sheegay in shirka soo socdo ay ka qaybgali doonaan. Wasiir Maareeye oo ka qaybgalaya barnaamijka ka baxa warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay tahay in dhinacyada saamilayda siyaasadda ee dalka ay ka wada hadlaan doorashooyinka, isla markaasina dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xisbiyada mucaaradka ay ka qaybgalayaan shirka la filayo in 15-ka bisha Agoosto ee ka dhaca magaalada dhuusamo reeb. Hadalkani Maareeye ayaa imaanaya xilli ay isbedelo ay ku yimaadeen aragtida filla Soomaaliya ee doorashooyinka dalka. Horey ayaa madaxweyne Farmaajo u diidanaa inuu maamul goboleedyada kala hadlo doorashooyinka, isaga oo ku doodi jiray inay matalaan xildhibaanadooda, taas oo ugu dambeyntii uu ka tanaasulay kadib markii uu ka qayb galay shirka dhuusamo reeb. Beesha caalamka ayaa marar badan ku celcelisay in dowladda ay doorashooyinka kala tashato dowlad goboleedyada dalka iyo mucaaradka, waxaana hadda muuqata in ugu dambeyntii dowladda ay qaadatay taladaasi. Shirka 15-ka Agoosto ayaa la filayaa in lagu soo bandhigo nooca doorasho ee dalka uu qaadanayo ama uu galayo, iyada oo ay ka soo shaqayn doonaan guddi dhowaan la dhisayo oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe.